aynu ku horeysiinay qodobka ugu horeeya warkeena gudigii urur goboleedka igaad u qaabilsanaa baaritaanka xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta xogtii ay heleen waxay ku wareejiyeen madaxda igaad. Warbixintan waxaa sii dhameystiray wariyaheena Xasan Maxamed Aweys. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Dr. Cabdullaahi Xamduug ayaa waxaa gacanta loo geliyay warbixintii ay gudigii igaad ay u saareen in ay war ay ka keenaan xiriirkii go'ay ee u dhaxeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dr. Xamduug ayaa waxa uu yahay madaxa shir guddoon ee urur goboleedka IGAD kaasi oo isagu sugayay in ay soo dhameystiraan gudigaasi baaritaanka ay ku soo sameeyeen waxyaabaha labada dawladood ay tabanayeen oo ku saabsan xiriirkii labada dawladood ee go'ay ee dhinaca diblomaasiyadda ah. Kooxdii loo xilsaaray in ay baaraan sheegashada dawladda Soomaaliya ah in ay Kenya faragelin ay ku hayso arrimaheedii gudaha ayna hubayso Mareeshiyada si ay u qalqalgeliyaan ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan jirin wax cadeyn ah oo arintaasi xaqiijinaya sida warbixintoodii horudhaca ay ku sheegeen. Sheegashadaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen mid ay u heli waayeen cadeyn muuqda. Gudigu waxa uu tixgelinayaa ayay ku yiraahdeen warbixintoodii cabashooyinka ka yimid dawladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa oo aysan ka muuqan in ay ku filnaan karto waxyaabaha ay soo ururiyeen ee cadeymaha ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la sii joogteeyo wadahadalada diblomaasiyad ee labada dawladood ay ku xalinayaan khilaafka ka dhex aloosan. Xogta gudiga ay soo ururiyeen waxaa Dr. Cabdulla Xamduug, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan, ku wareejiyay safiirka Jabuuti u fadhiya dalkaasi Suudaan, Axmed Cali Barre. Waxa uu shaacu ka qaaday safiirka in gudiga hawshoodii ay ahayd mid hufan ayna la kulmeen dhinacyada Kenya iyo Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn ee dawladda Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan ayaa ah arrinta gobolka Gedo oo ay dawladda Soomaaliya ay ku eedaysay dawladda Kenya in ay maamulka Jubaland gaar ahaan ciidamadeedii ay ku soo garabsiinayso in ay dagaal ay la galaan ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku sugan magaalada Balada Xaawo. Dawladda Soomaaliya ayaa dawladda Jabuuti ku eedaysay inay kala safatay dalka Kenya kadib warbixintii ay soo saareen gudigii ka socday Jabuuti. Yoonis Duran Cali ayaa ka waramay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubo maanta shir jiraayid qabtay ayaa ka hadlay warkii ka soo baxay gudigii xaqiiqda raadinta ahaa ee urur goboleedka IGAD u xilsaaray khilaafka dhanka xuduudka salka ku haya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya isagoo sheegay in gudigaasi uu la saftay hal dhinac oo ah dowladda Kenya. Gudigaas oo laga ciilaamiyay shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD u dhexeeya sanadkii tagay 2020 ayaa loo diray xuduudka labada dal si loo baaro waxa ka jira cabashada Soomaaliya ah jabhad laga aasaasay saya xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gudigaas oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xuduudka aysan ku soo arkin waxa adeenaya sheegashada Soomaaliya in Kenya ay soo abaabulayso jabhad weerar uga fuliso gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa gudigaasi ku eedeeyay in san dhexdhexaad ahayn warkoodina uu la noqday filan waa ayna diideen inay booqdaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedeo Koonfurta Soomaaliya iyagoo dhowr mar tagay dalka Kenya si gaar ah magaalada Mandheero Balad Xaawo u muuqata. Sida ogeydeen 15 December waa kii xumaaday qaraaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wanagii u yeeranay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay qaraaqaadkina way naga hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tagay shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkan waxaa la saaray guddi xaqiiqda raadinta oo warbixin ku soo celiyay IGAD. Waxaan idinku yeelay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhaweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee walaalahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqadaasi noqoto faa'iido aruurso. Jabuuti waxa uu hoggaaminayaa 7 xubnood oo ah guddida xaqiiqada. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubinka socotayga. Jabuuti soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo aman kaag iyo qaadan waa. Waxa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac. Hal dhinac bay horta warkoodi qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen waxa laga bariyay Balad Xaawo u soo gudba waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyay, ciidamadii baa loo diyaariyay, shacabkii baa loo diyaariyay, soo gudba lagu yiri waa diiday. Markii xabar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaynoo diyaaradeen saarro Balad Xaawo idin geyno waa diiday. Wuxuu ka hadlayaa reportka ama warbixinta ay gudidu soo saareen. Waxa la wixii Soomaaliya ay dibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqda raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen air space-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yiraahdeen Soomaaliya khaldanaydo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa
dadka qaaday kuwa ciidanka iyo kuwa waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaana imanin dhulka Soomaaliya waxay qoreen gudigaan oo ka kooban 7 xubnood 6 kamida waxay ka soo jeedaan dalka Djibouti maadaama dawladda Djibouti ay qaadatay xal u helida khilaafka labada dalka iyo Soomaaliya wasiir Dubay ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay gudigaan uu ka soo horjeeday hadalkii ka soo baxay gudoomiyaha Midowga Afrika ee ahaa in gobolka Gada ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dalka iyo Soomaaliya wuxuu ka soo horjeeday reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray wuxuu ka soo horjeeday warbixintu shalayto statement-kii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faqi madaxa African Union AU-da ee uu lahaa dagaalka gedo wuxuu dhaxeeyaa Soomaaliya iyo Kenya AU-d ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood waxa nasiib darro ay walaaladeen inta qir waayeen waa khilaafaan warkeeyada waxa khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee daawateen ee tirifiyada waaweyn ee KTV ee ka baxayay ee ahaa in dagaalku uu u dhaxeeyo Kenya iyo Soomaaliya Kenya inay faraaq ka qaado arrinta Soomaaliya waxa ay karboodku ka hor imanaya shacabka gedo ee madaafiicda iyo misaaliska ay caruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen inay lumaydiyo dhaawacoodii daawan waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jeneraalada iyo safiirada Djibouti oo meel ka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii walaalkaa hadduu gaban yahay hoggeela kula raaco asaanad gulguuli karin geel soo halaabo inta gaawe loo soo dhisaa geed la hariya walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dilay caana la soo dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar ku eedeysay dhigeeda Kenya inay faragelin ku haysaa arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ayna soo hubeynaysa jabhad uu hoggaaminayo wasiirka amniga Jubaland Janan oo maalin ka hor weerar ku soo qaaday magaalada Beledweyne xiriirka labada dal ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd abid iyadoo Soomaaliya xiriirka u jirta Kenya dowladda Djibouti waxay ka mid tahay dowladaha taageera dowladnimada Soomaaliya waxayna degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca Amison iyadoo aan la ogeyn jawaabta ay dawladda Djibouti ka bixi doonto eedeynta uga timid dawladda Soomaaliya warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxay geeriyii nolol halka uu ku dambeeyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed oo muddo warbixintan ka soo hormuuqan warbixintan waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim muddo toddobaad ah waxaa soo tarayay warar aan si rasmi ah xaqiiqdooda loo helin oo baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo website-yada qaar lagu daabacay kuwaas oo markii hore sheegayay in xaalad adag oo xanuun daran dibadda loogu qaaday Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia qaar tilmaamaya in la dhaawacay xilli uu qayb ka mid ah dalkaasi ku socdaalayay iyo saacadii la soo dhaafay oo ay wararkii isugu biyeeshubteen inuu geeriyooday hase ahaatee dowladda dalkaasi ayaa beenisay hanjabaadna ka soo saartay dadka adeegsada baraha lagu kulmo ee internetka ayaa maalmo ka hor waxay bilaabeen isla dhexqaadka warar ku saabsan in Abiy Ahmed xaalad caafimaad lagu qaaday Jarmalka iyo Talyaaniga iyadoo laba sababood lagu sheegay xaaladda loo qaaday waa tan koowaad waxay dadku soo qorayeen in dhaawac halis ah oo gaaray doktorkan mar la siiyay bilada nabadda adduunka xilli qayb ka mid ah gobolada dalkaasi ku socdaalay horaantii bishan midda labaad in xanuun degdeg ah oo ku soo booday loogana shakiyay in la sumeeyay sidaasna lagu qaaday caafimaad dibadda ayay hadal hayeen markii hadal haynta xaaladda caafimaad ee Abiy Ahmed si korortay oo mareegtiisa Facebook dadka kaga baafiyeen qaybaha aragtida dhiibashada ayay dawladda dalkaasi gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha warka soo saareen waxaana warka xafiiskiisa lagu shaaciyay in dadweynaha ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah oo xaaladda caafimaad ee Abiy Ahmed ku saabsan xalayna hay'adda sirdoonka qaranka ee nabad sugidda Ethiopia oo magaceeda loo soo gaabiyay NIS ayaa wacad ku martay in lala xisaabtami doono qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku sheergareeya waxay ugu yeereen wararka marin halaabeynta ah ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha 44 sano jirka ah markii ugu dambeysay goob fagaaraha lagu arko Abiy Ahmed ama uu si toos ah dadweynaha ugala soo hadlo barahiisa internetka waxay ahayd horaantii bishan January waxaase jiray qoraallo lagu daabacayay baraha haddaba sidee ayay ku imaadeen wararkan maxaase sii xoojiyay saacadihii la soo dhaafay waxaan weydiiyey Cabdi Fitaax Ismaaciil Cali Dr. Caafi oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ma hadalhaynta ugu badan inay la xiriirto xaalada caafimaad oo ra'iisul wasaaruhu ku jiro oo inuu xanuunsan yahay xanuunkiisa xataa loo qaaday dibadda Talyaaniga waxaa xusid mudan ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo inta ugu badan ka soo muuqan jiray
baraha iska arko ama muqaaladiisa ayaa inta ugu badan la soo dhigay jiray oo aad looga hadlay jiray xaaladaha ina waa ugu leeyahay Itoobiya da xaaladda ka jirta oo wadanka gudihiisa ay u dagaal ka jiro xuduudaha qaar ka mid ah xataa uu dagaal kaga furan yahay Suudaan oo kale waxyaabaha tuunka dhaliyeynta ugu badan waxay ahaayeen waxaan wax qoraal dhaafisan inaan laga haynin rasuulaha in muddo ah oo aan ognahay rasuuluhu inuu aad uga soo muuqan jiray oo ka hadli jiray xaaladaha dalka gudihiisa iyo waxyaabaha la xiriira geeska Afrika sidaas darteed marka wararkan isu soo taraya waxa aad u sii kordhiyaba sirdoonka wadanka ee loo soo gaabiyay niis oo iyaguna sheegay inay arrimahaasu deeniyay oo ay raxba kama jiraan wuxuu ku sii daray xataa cidii wararka noocaas oo kala sii buunbuunisay inay talaabo ka qaadi doonaan taala fikirkeedana dee tuun baa ka sii dhalan kara oo la xiriira xaaladda caafimaad ee la isla dhexmaray iyo soo isla dhexmaray marka wararkaas kulli way soo kordhayaan haddana wasaaradda hore ee Itoobiya kala han ognahay malaysanaawi markii uu geeriyooday mudda la karinayo xanuunkiisa iyo xaaladiisa caafimaadba in muddo ah ayay xantu socotay sidan oo kale iyo markay ugu dambeysay soo baxday warku ma sii qarsoonaanayo laakiin in muddo ah ayay karinayeen inta ay istaraatiijiyadooda ka dejinayaan marka wax ku cusub maaha baqaniya wax ku cusub maaha waa wax inta badan ee wadanku awoodda waxa gacanta ku haya sirdoonka sidoo kale Abi Axmed qoraal shalay lagu daabacay bartiisa Facebook oo lagu bogaadinayay nabadgelyada iyo wada shaqaynta Soomaalida iyo Oromada ayaa dadkii ka hadlay badi waxay aragtay ku dhiibanayeen xaaladiisa caafimaad oo qaar taageero muujinayeen qaarna isweydiinayeen xaaladda uu ku sugan yahay halkii markii hore aragtiyadu dadka u badnaayeen mid ku qotoma mowduuca uu ka hadlay waxaa laga dhow sugayaa sida warkan uu ku soo afjarmi doono miyuu soo muuqan doonaa 44 sano jirkan labadii sano ee tagtay aad ugu dhaqdhaqaaqay gobolka Geeska Afrika mise xaaladda ayaa wajiga kale yeelan doonta ana Cabdullaahi Ibraahin aad buu u mahadsan yahay faahfaahina ayaa ka soo baxay qarax sababay dhimashada dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax nooc miinada ah oo gaari ay la socdeen shaqaalaha Soomaalida ee la shaqeeya injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa lagu la eegtay degmada Dharkiinley gaar ahaan agagaarka jaamacadda ummada inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah oo wadada maraya ayaa ku geeriyooday qaraxaasi sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay qof kale waxaana ka badbaaday shaqaalihii la beegsaday ee la socday gaariga koob joogyaal ayaa keenan u sheegay in qasaare uu soo gaarin xubnihii la socday gaariga oo sida la aaminsan yahay uu bartilmaameedku ahaa Faisal Umar Haashi oo Reuters ka tirsan oo kamid ahaa dadka ka agdhowa goobta ay wax ka dhaceen ayaa keenan ugu waramay sida ay wax u dhaceen qaraxu ka dhacay saakay toole beerta jaajka meel ka soo horjeeda oo derbiga jaamacadda umada marka qaraxu waa qarax miino oo laamiga dhici fulan digay dhanka Dharkiinland waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ah waxaa kale ku dhaawacmay qof kale rayid ah waxaa la daashay qaraxan baabuur wadada maraya oo noocan qoqanta tik af la yiraahdo waxaana watay non saan ku qiyaasnay u shaqeeya qoraal turti wadada dhisan labanina Soomaaliya wadada qarax wadada dhinac isku ka soo booday gaarigii umba wax gaareen dadkii saarnaan ka badbaadin qaraxan wuxuu ahaa miino laamiga dhinac isla la dhigay oo gaarigan markii uu maray la baajiyay gaarigan ay ku soo booday gaariga nimankii saarnaa way ka badbaadeen halkaas qof oo raydka ku dhintay wadada isla maraayay iyo qof dumarna uu ku dhaawacmay gaariga waxaa saarnaa ma saarnaa wax shaqada tokiya marse gaariga waxaa saarnaa laba wiil oo Soomaaliya oo kulli saamtu yaa la shaqeeya nimankaas jidka dhisa ayaa gaariga saarnaa labadaas nin bisa wadatay ayagana waxba gaarin laamigan kala bara degmada Hodan iyo degmada Madsaadka qaraxu ka dhacay waa saadka Dharkiinley waay Al-Shabaab ayaa inta badan beegsaday shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ee dhisaya wadada laamiga ee xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho todobaadkii hore iyo kan hadda aan ku jirno Muqdisho waxa ay marti gelisay weeraro isku jira qaraxyo iyo dil qorsheysan oo inta badan mas'uuliyadooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab qasaarada dhaawaca ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay maqaayad ku taala degmada Dinsoor ee gobolka Bay faafayna dheerada ayaa ka soo baxay qarax nooc amniga ah oo maanta dad shacab ah lagu la eegtay degmada Dinsoor ee gobolka Bay qaraxan ayaa la sheegay in la dhigay goob maqaayada waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo laba kamid ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halka saddex kalena ay yihiin dad shacab ah mid kamid ah dadka Dinsoor ayaa keenay goor dhow qaraxaasi uga warramay qaraxa ka dhacay meel gabar shaaku gareys qaraxaas muxuu ahaa
qarax miina jalfi Soomaali saaray way oo jingid korkeena saaray askar oo meesha fadhiga maqaayad saaxiibis hadii saddex qof oo shacab ay laba askar ay ku dhaawacan ka dhimisay mid qarax goor muu dhaca marka dal sax ee 20 daqiiqo amal hadii baarisaas oo taanta baarisaas oo goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa hadda baaritaan ka wada ciidamada amaanka iyo ku raad jooga dadkii ka dambeeyay qaraxaasi miinada ah in halkaas lagu haaso imikana Puntland ciidamada amaanka ee maamulka Puntland ayaa gobolka Bari ku qabtay koox burcada oo gaadiid ka soo dhacday qayb ka mid ah deegaanka Puntland Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramay wararkan ka heleeyna gobolka Bari ee Puntland waxay sheegayaan in ciidamada booliska ee ka howlgala deegaanka Dahar ee fuliyeen howlgal sababay qasaaro dhaawacyo ciidamada ayaa jid gooyay u dhigtay nin la sheegay inuu soo dhacay gaari kaasi oo ku weesanaa qoriga AK-47 ah waxaana halkaasii ka dhacay iska horimaad xoog leh israsaaseen muddo socotay kadib waxa dhaawac halis la gaarsiiyay ninkii soo dhacay gaariga sideenu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska Puntland dhaawacyi ninkaas ayaa loola cararay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaana gaarigu uu soo ay soo gaaray burbur xoog leh sidoo kale askari ka tirsan ciidamada booliska Puntland ayaa ku dhaawacmay howlgalkii lagu qabanayay ninkaasi soo dhacay gaariga ninka la dhaawacay oo gaarigaasi kala soo baxsaday deegaan u dhow magaalada Boosaaso ayaa la soo galay deegaanka Dahar ee isla gobolka Bari halkaasii oo isaga iyo booliska magaaladaasi ay ku dhex martay israsaaseen ugu dambeyntii isaga lagu dhaawacay